ku soo dhawaada cashirkii 12-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Cashirkan waxaan ku baranaynaa sida loo beddelo desktopka sawirka kuu saaran iyo midabka kombiyuutarkaagu leeyahay. Si aad u beddesho sawirka kuu saaran desktopka, waxaad tagaysaa Start ayaa ku dhufane, waxaad tagaysaa Setting, markaas kadib ayaa waxaad tagaysaa Personalization, markaas kadib ayaa waxaad tagaysaa Background, markaas ayaa waxaad dooranaysaa sawir ku qanciya sawirada meeshan ku jira. Sawirkaana hadda noo saaran, haddaan kan ku dhufano kaasu isku beddelaa, haddaan kan ku dhufano kaasu isku beddelaa. Hadda sawirkii wuxuu u beddelma kan, haddaada rabin kanaad u beddeli kartaa. Marka kii ku cajab geli, hadda kan oo kale ayaan dooranaynaa, kaas ayaan dooranay. Marka sidaasaa loo beddelaa desktop backgroundka ama sawirka kuu saaran desktopkaaga. Haddii aad rabto inaad star menu-gan gaabiso oo baaxaddeeda aad soo yarayso, halkaas ka qabo sidaan u soo gaabi. Saas baa u gaabi kartaa. Haddaad doonayso, waa dheereyn kartaa ilaa intaasaa geyn kartaa. Haddaad rabto soo gaabin kartaa. Marka waa drag and drop. Halkaas ka qabo, saan u jiid. Marka waxaad helaysaa baaxad weyn ee programyo aad dhigdhigato. Marka haddaan rabo kan inaan dhigo halkaan, haddaan rabo kan inaan halkaan dhigo. Marka waxaad u jeedaa baaxaddii ayaa weynaatay. Marka haddaan rabo inaan baaxaddaa yareeyo, halkaasaan qabanayaa waa yareynayaa. Sidaasna waa sida loo gaabiyo ama loo dheereeyo baaxadda ay ku fadhiso star menu-gaaga. Haddaad doonayso marka in aad program soo dhigato star menu-ga, aad bay u sahlan tahay. Kaba soo qaado kara kaamirada ayaan rabaa inaan halkaan soo dhigto. Right click-an ku siinaa, waxaan leeyahay bin to star, halkaan ku daraa. Haddaan rabo inaan alarm clock keensado, waa soo jiidaa, waa keenaa. Haddaad doonayso inaad program soo dhigato task bar-kaaga, aad bay u sahlan tahay. Waxaad tagtaa start, waxaad dul tagtaa programka rabto, kaba soo qaado kale. Movie and TV aan rabaa, waa soo qaadaa, waa soo jiidaa, halkaanaan dhigana. Task bar-ka ayaan dhigtay. Haddaan rabo inaan soo qaato mid kale, Microsoft Edge haddaba ii jooga. Haddaan rabo inaan message-ka soo qaato, saana u soo jiidaa, meeshaana dhigana. Marka, ama waxaad samayn kartaa inaad right click it ku siiso, aad dhahdo more, haddana aad dhahdo bin to taskbar. Waxay la mid tahay adoo soo jiido meesha keenay. Aan ku celiyay hal mar halkaas, right click ku sii programka, more dheh, bin to taskbar. Fiir waxa dhacaya meeshaasu imaanaa. Marka sidaa hadda u jeedo, programkan waxaan samaynaa waa bin to taskbar. Waxa waa bin waa ku dhaji, oo meel markaad wax ku dhagsanayso si aad u soo xasuusato ayaa la yiraahdaa bin. Meeshaan waxaan saan iigu dhaji. Marka programkan bin to star anakaa ka dhignay, kanna anakaa keenay, kanna anakaa keenay. Haddaada doonayn marka programka aad rabto inaad iska bixiso, waxaad samayn kartaa right click ku sii, waxaad leedahay unbin, iga bixi, unbin from taskbar, unbin from taskbar, marka iyo wixii la mid ah. Marka sidaas ayaa program loo keensadaa taskbarka ama star menu-ga. Bin to star programmada halkaan la dhigaa la yiraahdaa, bin to taskbarna programmada halkaan la dhiga waay. Marka program sidaas ayaa loo soo dhaweystaa. Waxaa kaloo jira program haddaad rabto inaad ka dhaqaajiso meeshuu joogo, waxaad samayn kartaa waa qabane meesha rabtaad geyni, waa qabane meesha rabtaad geyni. Marka waxaa la yidhaahdaa in aad ka beddesho booska uu leeyahay program. Haddaad rabto inaad booskiisa ka dhaqaajiso, programka qabo meeshaad jeceshaha gee. Sidaa hore uu soo hadalnay, star menu-gaaga waa dheereysan kartaa, programyadaada si allaala saa rabtaa u dhisi kartaa sidii adiga ku qancisa. Marka hadda programyadan waa aan dhisaynaa saa u jeedo. Midkan haddaan rabno inaan kusoo darno qaybtan, waa kusoo dari karnaa. Haddaan rabto kale inaan halkaan dhigto, halkaana dhigi kartaa. Marka wixii ku xiran tahay mar walba qofka dooqiisa. Kombiyuutarkaagu waa sida gurigaaga kale, sidaa rabto ayaad u sharaxan kartaa. Marka sharaxaada kombiyuutarka desktopkaaga waa dooqaaga. Marka haddaad jeceshahay inaad programyada dhan inaad sidaas u dhaqdhaqaajiso, midkaa rabtana aad beddesho. Maalin walba haddaad jeceshahay inaad programka meel kale uu ka muuqdo, kasoo dhaqaaji ee meel kale keen. Waxaa kaloo jira haddii aad ka helin programka inay isla wada ekaadaan, haddaad rabto kale kan
كان هذا بروغرام كان بروغرام هذا كلا واكد إيريا هذا ربع إنا لقى كيسيو وحكو سينا رايت كليك وحلاقيها سايز وحلاقيها ميديوم بروغرام ذي كلا ولا أكاد نت فلكيس كا رايت كليك حكو سينا وحلاقيها ريسايز وحلاقيها سمول كليك هذا يجو يري هذا هل كان دقو عنده رايت كليك ريسايز ميديوم كليك واحد سمعي كرتا رايت كليك وسي واحد يكرتا ريسايز واحد لاذا لارج بروغرام وين كليك هذا ويني هذا نتعلم واحد وينك بدل ما حلاه ريسايز ميديوم كليك بروغرام وحو كليك هذا الله يحكي كليك تا وايد ميد أو دير كليك هذا ندير كهلين وحلاه ريسايز وحكي كليك تا سمول ميد أد وير كليك مركب واحد كوه نتاي وادو خاجة مرول با ريسايز ميديوم وحلا كنا بروغرام مركب بروغرام هذا نهدات عشا إني ميديوم وذا نقدان كل جود ميديوم كوا ذلك سايس كو اعدادي اداج عشا الى كل جود اي ودا نوقدان سمول waxaa sameey kartaa right click waxaa leedahay small ii yare marka waa ka tusaale qaado wixii ku qanciya shakhsi ahaantaada u sameeyso computer-kaaga baaxada ay ku fadhiisanayaan programada kugu jira iyo tiles-ku ka dhigo marka sidii mutrail oo kale ayaad meesha rabto geli kartaa qurux windows 10 ka waxaa kale oo ku jira wax loo yaqaan live tiles sida u jeedo programyadani waa programyo live ah kan wuxuu i tusayaa cimilada kan wuxuu i tusayaa akhbaarta adduunka ugu dambeeyay kan wuxuu i tusayaa ciyaarta waxyaabaha maanta dhacaya iyo wixii ugu dambeeyay kan wuxuu i tusayaa waxyaabaha ku saabsan lacagta marka waxaa jira wax la dhaho live tiles internet hadduu computer-kaaga ku xiran yahay qaybta midigta waxaa kaaga soo baxaya wax loo yaqaan live tiles live tiles kaas sidaan soo sheegnay live tiles kan size code waa yareyn kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa waxyaad ka dhigi kartaa medium oo kale karo kale hadda size kiisa medium ka dhigi kartaa karo kale size kiisa waxa ka dhigi kartaa asagana hadda jacaysha inuu wide noqdo wad weynay kartaa karo kale marka ka tusaale qaado way haddaada jacleen marka inaad live kan oo khad badan ka isticmaalayna right click ku siine waxa leedahay more waxa leedahay turn live tiles off program kan soo deynaya information ka live ka ah iga xir way marka hada xir dhaado news ku ka xirmaya kan hada dhaado iga xir cimilada asagana sidoo kale waa ka xirma marka sidaas bu program kaaga xirmay internet ka ma isticmaalayo hada jacaysha in cimilada ogaato more turn on alaada